soo waxaan leenahay dadkii sanadkan guuleystay oo ilaahay waafajiyey rajo badan ayaa jirto sanadkan oo ah in aad soo bixi doontid waayo waddanka shaqaale la'aan ayaa ka jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana oo wanaagsan akhyaarta meel walba nagala socotaan. Dad badan ayaa waxay soo weydiinayeen shaqaale la'aanta ka jirtay dalkan Mareykanka iyo markaan beeniyey aan dhahay been waayo dadka Soomaalida kuma jiraan dukaamada iyo warehouse-yada Mareykankana looma xirin shaqaale la'aan darteedii. Yes, waddanka shaqaale la'aan way jirtaa, hase yeeshee dhibaato maartay maanta loo xiro ma jirto. Waa run in dalka shaqaale la'aan ay ka jirto, shaqooyin badanna ay yaalaan, hase yeeshee dadka la rabo waan caddeeyey, aniga waan sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay ayaan ku sheegay, Soomaali kuma jirto. Waddan Afrikaan oo dhan waxaa ku jiro, South Africa bisa ku jiro. Soo dad badan ayaa i weydiinayay oo i dhahayay shaaciyo maxaa lahaa Ethiopia ma ku jirtaa, Turkey ma ku jirtaa, kanu ku jirtaa, soo maya Turkey xataa kuma jirto liistiga. Waan soo anoo akhrinayaa idin dhigay muuqaal ahyaan ayaan idin soo dhigay meesha haddaad aragteen ma aqaano. Soo liistiga kuma jirto Ethiopia. Soo waddan Afrikaan oo dhan oo waxaa ku jira waa South Africa. Soo dadkan la keenayana waa dad temporary ah, waa 2 bilood 3 bilood ay waddanka joogayaan oo shaqeynayaan, waa dadka xilliyada barafka xaqa, waa dadka guryaha tirtira oo hagaajiya, waa dadka kliinka ka shaqeeya, waa kuwa beeraha ka shaqeeya, waa kuwa food processing ka sameeya. Dadkaas waa dadka la keenay. 90%-na waxaa lagu keenaa qaab maartay fiisahan la dhaho H2B la dhaho ayaa lagu keenaa siday u badan yihiin. Laakiin lacagta lagu keeno ayaa ah halkii qof waa $5,000 yaana keena waxaa keena kambaniyada ayaa keena. Soo kambaniyada lacagta ay ku keenayaan fiisaha waxaa kaga baxdo $5,000 ayaa kaga baxdo diyaaradii iyo wixii oo dhan way badan tahay. Laakiin dadka waxay ka keensadaan si qarash badan aysan u gelin, Mexico ay ka keensadaan, Guatemala ay ka keensadaan, meelahan u dhowdhow oo xitaa gaari ahaan ay u keeni karaan, ama lacag yar kaga baxaysa ayay u keenayaan. Sababtoo ah 5,000 le ma ahane diyaaradiiya ku jirto, looyaradiiya ku jirto, dowladii viigeeda ku jiro. Soo howl badan ayaa halkaa ka jirto, soo iskama maartay keeni karaan. Soo waddan Afrikaana oo ku jira oo keliya waa South Africa, dhammaan wadamada Afrikaanka kuma jiraan. Okay, soo rajada marka halkan taala ayaa waxay tahay in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso daa in DV lottery-ga dadka guuleysanaya inay badiyaan ayay rajaynayaan, oo maaragtay dad badan ay soo geliyaan oo dedejiyaan. Waxaan leenahay dadkii sanadkan guuleystay oo ilaahay waafajiyey rajo badan ayaa jirto sanadkan oo ah in aad soo bixi doontid waayo waddanka shaqaale la'aan ayaa ka jirto, dad badanna waddanka ma soo gelin 5 sano u dambeysay. Taasi marka waxay fursad kuu siinaysaa in maaragtay aad DV lottery ahaan aad ku imaato. Sababtaan saan ku dhahayana waxay tahay sanadkan dadkii loogu talagaray in ay ku imaadaan shaqaale ahaan ay waddanka u imaadaan, tiradii loogu talagalay way gaartay. Dowladda waxaa laga codsaday in ay kordhiso oo ay ka dhigto 280,000 inay ka dhigto ayaa laga codsaday, dowladdii ilaa hadda kamay jawaabin. Hase yeeshee waxaa markaa la isla dhexmarayaa in dowladdu ay qorsheynayso in DV lottery dadkii xareystay in ay ku bedesho dadkan la raadinayo, dadkaasoo marka si rasmi ah waddanka u deganaan doono. In dowladdu waxay doorbideysaa dad sanad walba baxaayo 2 bilood 3 bilood kadib noqonaayo, haddana la keenay intay raadin lahaayeen waxay isleeyihiin dad fiina wita waddanka joogayo shaqaysanaya, dhaqaalena waddanka soo gelinaya keensada. Marka 90% chance waxaa jiro in dadka badan ay guuleysan doonaan, dad badan inay guuleysan doonaan oo waddanka ay soo geli doonaan, oo maaragtay rajo badan ayaa laga qabaa. Marka fiirisid meel walba in DV lottery-ga maaragtay dadkii xareystay rajo badan ay leeyihiin. Marka macdama H2B-gan iyo HA2-gan waxaasi maaragtay ay tiradii loogu talagalay ay buuxsantay, dowladdana weli aysan go'aan ka gaarin in ay maaragtay dhammaystirto iyo in kordhisaba. So marka in all hadalka aanan idinku bedinaynin, dadka
xareystay DV lotariga rajo badan ayay qabaan ayayna leeyihiin sanadkan iyo sanadada soo socdaba in dad badan ay waddankan soo galaan. Sida wargeysyada qaar xataa waddankan ay qorayaan waxa ay leeyihiin Biden wuxuu doorbidayaa in uu keeno dad badan oo ku imaanaya qaab maaragtay DV lottery ahaan u imaanaya waddankan ayuu doorbidayaa inta uu ku keeni lahaa dadkan qaab shaqo la'aana. Soo rajo badan ayaa jirto, boqolkiiba boqol rajadu way fiican tahay ma xumo, laakiin waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad idin caddaynayaa in ay Soomaali ku jirin dadkan H2B-ga lagu keenayo oo la leeyahay kacay Soomaaliya waa ku jirtiin abalaay garey la leeyahay waa been waa kadaa'ib, yaan la idin waalin, walaalkiina ahay ma rabo in la idin waalo. Waxaan jeclahay wax kastoo aniga idin sheegay inay ahaadaan wax runa, ma rabo maaragtay inaan been idin sheego, in la idinka waalona ma jecli. Soo barnaamijkaasi jiritaankiisa wax sax ma ahan oo ma jiro, Soomaaliyana kuma jirto. Waan ku celinayaa Soomaaliya kuma jirto. Dad baa dhahaya inshaaciyow Soomaali, dadka Soomaali jooga bismillah Soomaali. Haddaan kuu sheegayaa Soomaaliland, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Uganda, Turkey, meel walbo oo Soomaali haddaad tahay aad joogtid kuma jirtid. Waxaa ku jira waddan Afrikaan oo dhan, South Africa ku jiro. Liistigana waan idinla wadaagay, waad aragteen. Marka waxaan rajaynayaa in maskaxdiinu ay furanto oo aad ogaataan markaan wax sheegayana, please and please isku daya in muuqaalada aad dhamaysataan. Muuqaalada markaad dhamaysatid ayaad wax fahmi kartaa. Laakiin anaga waxaan balaayo ku dhignay, wax ma dhegaysano, waxna ma dhammaystirano oo guud ahaan barnaamijka ma dhammaysano. Afka hore ayaan ka dhegaysanaynaa, kadib qofaa iska kaa soo caynaya. Afka hore la dhegaysanayaa, kadib qofaa maaragtay wuxuu iska kaa dhahayaa beenalaa tahay. Soo markaa warka mana ma jiro mana wanaagsana, warka dhegayso dhugo, markaa kadib go'aan gaar, cay, ammaan, beenaale, runlow, markaa kadib waxaa go'aankaaga samay. Laakiin adoon waxba dhegaysanin go'aan ha gaarin insha allah. Intaan dib dambe u kulmi doono walaalkiina shaaciya oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.